waxaanu isbeddel ku keenayna ee wadanka isbeddel ku imanaya wal waa kaarka waa inta hadhina fadhiga ka kacaan waa kaarka hal la qaato yaan la dhayeersanin nin walba codkiisa ha dhibto ho dhaw tare ee ilaa saaka lixdii subaxnimo kormeer bangu jinay gobolkii Muurad Sheekh oo dhan imiga waxaanu shignay magaalada Albaruq ee dadkii si fiican bay isku diwaan gelinayaan inkastoo ay dadkii ka cabanayaan xagga wacyigelinta oo wacyigelintu aad u liidatay oo dad badan aan ba ogeyn ba in kaar la qaadanayay aan jirin ee anigu laga sii hadaan xisbiga wadan inahay waxaan ku dadaalanay oo aad awood u saanay inaan dadka soo saarno oo dadka ee tawacal ahaan anaga adeegsanayna dhalinyarada xisbiga ee aad baan dadka soo saarnay awood badan waan gelinay ee marka maasha Allah way fiican tahay imiga magaalada shugna wada Albaruq ee goobtii aan shugna waan soo karmeenay ee dadkii way si wanaagsan bay u qaateen ee dadku u qaadanayeen ee inkastoo ay ka yar cabanayaan ee muxuu aha kaar qabashada ee wacyi xagga wacyi gelinta oo kubishii ka gaabiyeen oo halkana kubishiga doorashooyinku ayaa ka gaabiyay xagga wacyi gelinta laakiin dadkii intii ay qaadanaysay muddo yarna way hadhay waqtigii waa dhamaan waxa leenahay maanta reer Somaliland hubkayna haysana qorigaana haysana waxaan ku dagaal galayna war waa kaarka waxaanu isbeddel ku keenayna ee wadanka isbeddel ku imanaya bal waa kaarka waa inta hadhina fadhiga ka kacaan waa kaarka hal la qaato yaan la dhayeersanin nin walba codkiisa ha dhibto ho dhaw tare yaan la dhayeersanin waxaanu leenahay dadka soo baxo assalaamu alaykum waxaan ku sanunahay waa goob kamid ah ee goobka Albaruq ee aan u socono sidee u socoto ee kaan qaadashadu la si fiican buu socotaa maanta maalintii deedad ay noo tahay een imika haafinka badan ay bixin kaararkii wax yar u baa dhiman Masha Allah marka xagga wacyigelinta iyo wacyigelinta si fiican u socota een shaqadeena si fiican u socota waxaan idin sheegaynaa magaaladani ilaa maalintii diiwaangelintu bilaabatay si aad loo qaadinayo u socota waa magaalo weyn oo magaalo yar maaha magaalada iyada ismaamusho subaxii waxa weeye xafadaha imika u sareeyo oo kale magaalada xagga madaxa xirgiisa xiga waxaan u soo dirnaa waxaan u dirnaa baabuur ka soo qaada ciyaalka oo lagu soo qaado ay dibad ku yimaadaan xafiiska laga qaadanayo kaarka ee si aadabay uga qaataan saaka ugu dambeysa laga qaadanayo waqti dambe lagu gaaro ee inkastoo imika maxay haytay goortii la yar kala waxaan ku jiraa de kala tigay xilli qadii ama salaadii ay noqotay ee labada gelinba si aadaba looga qaataa magaaladan si fiican uga socotaa ilaa ayaamaan bakaarku een wal qaadinayay deegaankana si wanaagsan ba looga qaadinayay kaarkana hortay waxa xaqay waxay ku cuntay xagga commissionka oo magaaladu waa bilaa wacyi gelin bay noqotay waxbad wacyi gelin ma laha laakiin si qof walba iskii intuu isku maamulo ayuu kaarka isku soo qaadanayaa meesha tagayaa kaarkiisa isku soo qaadanayaa waa qof walba de shakhsi ahaantii buu ayuu sidii isku maamulay ma garanayo واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لا بعد تم بعد كش بنكرتها